nimayaha u baryahan gabay ma tirin amase geegaare ka mana guurin laabtee anaa gaabiyo nacaye haddaansan u guntado waan aqaan godomadiisiiy haddaansan u guntado waan aqaan godomadiisiiy sida geela oo dhalay markii gaawo lagu hoobsho waa godo lisaamaasadee ma aha googoobe allah igu galladay sida waxaan gaar u leeyahay allah igu galladay sida waxaan gaar u leeyahay maan galaan idiin daro adduun galaba waahee galdarradu shabaab nagula kacay geyiga soomaali galdarradu shabaab nagula kacay geyiga soomaali jariimooyinka uu geystay iyo godobta uu reebay waxau gowrac wiil mariyey ama u odaya gaaday wixii gaari miinaysan qarax guuto lagu laayay gablan wuxuu ka dhigay waalid oo guri madoobey aqoonyahan garaad badan wuxuu god u maleegaayey guryo dhisan wuxuu dumiyey oo gubayey tuulooyin wuxuu gacal isweysiiyey amauu gabar asaay saaray waxay lacag gurteen qaab dulmiya derisna uu gaaday guryaha waxa agoon tubane aan helin gasiin toosa guryaha waxa agoon tubane aan helin gasiin toosa gabalkood wuxuu dhacay markuu ceelashii gubay dadku kala gan adag maalintii laysgariifaaye guushana u kala hoodalehesowna may garanin nin xawaalle gacantuu la tegey waa gabtaladii markaan bukurra kugu galay sidaan kaaga helay guusha teedaan gawgiisiyo markaan gooba kugu laayey ceeley wixii maydkagnaa tuug la garan waayey ow duguu gowsado waagadan yaa ka gubanaayey afartaas gudkiyaan la rabay kilin ma qaadsiiyey xarfaan garar leh tuugada guntaa hadal ma gaarsiiyey siidiga halkiyaan la rabay wuu gudboonahaye geedaha caleentale balaan horuu gaarsiiyo diin lagu gambado iyo kadaab waa gabaabsaday diin lagu gambado iyo kadaab waa gabaabsaday shayaadiin iswada goobata iyo garar xun layntuudu inay geedka go'an tahay dadkii waa guddoonsaday gafkay diinta ula tigahayaan gooriyo ayaanba haddaan gacanta laga qaban dembiyaan wada gelaynaa haddaan gacanta laga qaban dembiyaan wada gelaynaa xaddii soo gudbaa yidhi jannaa lagu galayaa nin khawaarij soo gaarayoon goyni waa jabay isgaadgaadka iyo miinaday geli yaqaanaane wixii birimo goydaa unbay geesa jibiyaane wuxuu waa gun iyo tuugo aan hadafba goobayne dagaal gacanta layskula tago guul ma dhaliyaan allahu akbar allahu akbar allahu akbar dagaal gacanta layskula tago guul ma dhaliyaane gacmaha isqabsada ee dulliga gumca leefsiiya afartaas godkiyaan la rabay gilin ma qaadsiiye xarfaan garar la tuugada guntaa hadal ma gaarsiiye diidiga halkiyaan la rabay wuu gudboonahay geedaha caleentale balaan horuu gaarsiiyo nafsi gaaxday oo waayo badan kuuub guranay nafsi gaaxday oo waayo badan kuuub guranayay hadduu gacanta kuu qaaday ou hooto kula gaaray ama uu geeska geeska caytolkay waa gaddaan rabay inaan guluf inaan gabas mariidaysan iyo aaka kugu gaado inaan gabas mariidaysan iyo aaka kugu gaado oon guluf ardada kaaga diro waa go'aansaday nin xawaalle gacantuu la tegay waa go'doon dhaba hees goonyihiidii markaan kugu gumaynaa dhul gaduudan inaan kaa xarimay ood gawebi aaday haddana giidi uwa sii jirtaan gudub warkiinii gardarruuyinkaagii markuu unka wada gaaray gardarruuyinkaagii markuu unka wada gaaray meel gacala kuu taalla waa guriga soomaali khawaariijka fuurruxun maxaa guuldarro u yaalla khawaariijka fuurruxun maxaa guuldarro u yaalla waxba hadalku yow ila gudbina waa gunaanaday waxba hadalku yow ila gudbina waa gunaanaday gacalkiiyo tolkay baan lahaa hadal yar gaarsiiy weligeenba cadow soo gudoo guuto nagu saara guuldarrooyin iyo hoog unbaa gaara weligoodi gacmaha isqabsada oo shabaab gooya madaxiin gacmaha isqabsada oo shabaab gooya madaxiisa dad masaafur waddada u galo baas ku gabangaabshay dad masaafur waddada u galo baas ku gabangaabshay oo gawaaridii iyo xoolihii gubay xumaantooda gaalada cawaanihi sidaas gilin ma yeelaane gilin ma yeelaane dulligu dhaqan la gara waayey bay golaha keeneene gacmaha isqabsada oo shabaab gooya madaxooda giddigiin u kaca tuugadaas aanu gara waayne giddigiin haddii soo gudbaa yidhi jannaa lagu galayaa nin khawaarij soo gaarayoon goyni waa jabaye
قد يجين وقعتوا قداس أنا وجروا وين قد يجين وقعتوا قداس أنا وجروا وين